maamulka dowlad goboleedka koonfur galbeed, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale, shacabka reer koonfur galbeed dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan ee nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayuu mahadsanyahay. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsanyahay. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqanay oo u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn, iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn uu ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiista ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso nabaduna deegaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiintu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha, iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda meesha sababahan uga bilownay, booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, la isqalbi xaarto. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doono dalkoo dhan maaha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doono waa middaas. Haddii alla yiraa Soomaaliya heshiisaan rabnaa, markaan annagu heshiino cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Caalamkan waa la heshiin karnaa annaga dadkee dhexdeena. Tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay, iyo maantaba roobab fiicana ka da-ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leena. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badan inagu hayaan, dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysan inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo sida yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole, deegaano badan ay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaa ku jiri doona. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqaygu waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino.